مدحوين بيهي ايا بحا يلا بسفر او سياسة دا هرمها قدها يدبه دبا وحبدان كبديل دونا وحان الله فيلا يا دلاشادة تلابوين دبلوماسية ديد وواوين كواسي وايس كغرفسان ايان هرقيسة اياد سببا هدبا محاينو كوغان كرنا رغرغا غيادة آموسان يو قشياش دا هدبا دي سها تنكسودا إذا ما ديو قترا دا بدناها او اي دولة دي توبية تبابارو فرطي ايا قيب كنغون دونا وربحين تينن وحان اينو كفلا غينينا قد بداسي مدحوينها سومالي لان موسيبيه عبدي ايا الله فيلايا تضباد دا فوطا اينو قصو حياها اينو قادي طونو لبات اللابو او صفر روغو كلا بحينا ايوه اديس اباباه ايو سيدو اوكالي باريغا سومالي لان الو ريديا دا ايا انتاسي كتارا ايا اينو صوه رينا ايو صفر كلو مدحوينو كتيغا ايوه وكبالله دا باريغا سعودال كان ايا اسوغو جرا سياسي ايو حقو قالو نقشو فريسي مدع عيدا كميلاتيري قاهي اي كولي ايهين كبالله دا سناق ايو سيدو اوكالي قلبيت كقبال قصول sida ay la wareediyo hoose oo military ay u xaqiijiyeen xuquuqa Allah madaxweynuhu ma aha markii ugu horeysay ee uu tagaayo fariisimada ciidanka military-ga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee waxa jiray marar badan oo aan la shaacinin oo madaxweynuhu gaaray fariisimada oog iyo sidoo kale meelo kaleba safarka gobolada bariga ee Soomaaliland madaxweynuhu ku soo indhaynaayo ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inuu laba qodob salka ku hayo oo kan koobaad yahay u diyaar garowga doorashada iyo ismuujinta gobolada bari xisbiga kulmiye iyo xukuumadu taageerada ay ku leeyihiin iyo sida ay ugaga saameyn badan yihiin cid kasta oo haatan isbidaysa lambar laba qorshaha madaxweynaha uu safarkiisu ku qotomo ayaa ah geynta ciidamo cusub oo ay Soomaaliland haatan tababar ka soo saartay iyo dhiirigelinta ciidamadii hore maadaama oo haatan ay muhiim tahay difaaca qarannimada iyo sida oo kale gaarista halkii ay hore u joogeen ciidanka militaryga Soomaaliland magaalada Ceeri Gaabo oo qalalaase iyo sida oo kale rabshado laga wado ayaa madaxweyne Biixi uu gaari doonaa iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan lana geyn doono guurtooyin cusub sida ila wareediyadu ay xuquuqaal u xaqiijinayaan sida la filayo safarkan madaxweynaha ayaa waxa uu bilaabmi doonaa todobaadkan fooda inagu soo haya kaasi oo uu ku soo cagdhigi doono gudahaanba gobolada iyo degmooyinka bariga Soomaaliland intaasii kadib ilo wareediyo hoose oo xuquuqaal heliiso ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu aanbabixi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kulamo waaweyn ayaana halkaasi ka dhici doona iyadoo la filayo talaabooyin diblomaasiyadeed inay si wadajir ah u qaadaan Addis Ababa iyo Hargeysa oo hirgelinaya heshiiskii bishii koowaad 2024 ay wada galeen iyagoo ka arrinsanaya caqabadaha la soo gudbuunaaday iyo xiisadaha haatan geeska ka aroosan sidii ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo ka soo horjeeda rabitaankooda iyo doorka ay ku yeelanayso Addis Ababa Soomaaliland sida ay rabitaankeeda uga helayso wadamo kale oo badan iyo garabka ay Itoobiya ku siin karayso qorshayaashaasi diblomaasiyadeed oo dhammaantooda hadabadiisa haatan ka socda ayaa la filayaa inay bishan todobaadii aynu ku guda jirno qabsoomaan cadaadis xooggan oo ay saartay dowladda Itoobiya Jabuuti ayaa ila wareediyadu ay taasi ku daraya in xal waara iyadana laga gaari doono todobaadada fooda inagu soo haya xiisada u dhaxaysa labada dhinac oo ay Jabuutina ballan qaadayso inay faraha kala baxayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya maadaama oo ay wax badan ku waayeyso cadaadiska soo fuulayana aanay ka bixi karayn haddii ay jaanta isla helaan Addis Ababa iyo Hargeysa labadan safar ee madaxweyne Biixi uu galayo ayaa waxa ay wax badan ka bedeli doona siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha ee Soomaaliland wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo socda.